daqad jaamac batoon waa afayeenka xisbiga mucaaradka wadani waxa uu caawa warbaahinta kula hadlay caasimada somaliland ee hargeysa waxa uu sheegay barqad jaamac batoon afayeenka xisbiga mucaaradka wadani in xukuumadda somaliland ay ciidamo soo dul dhigtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka wadani isagoo ugu baaqay in laga qaado ciidamada geesta kale waxa uu barqad jaamac batoon maayorka caasimada somaliland ee hargeysa cabdiraxmaan soolteeko ku eedeeyey inuu dhallinyaro lacag u qaybiyey si loo carqaladeeyo buu yidhi isa soo bixii uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoo sidoo kalena cod dheer ugu sheegay in taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani aanay waxba iska bedelin ballankii ama qorshihii uu ku baaqay isa soo baxa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani barqad jaamac batuun afayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi maxamed cabdilaahi ciro maanta halkan waa kiidii kala hadlay si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u damaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta soomaaliland ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl inay ku tabin karayaan qoraal guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka maroodi jeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ayuu faraan waxaan mar labaad u sheegayaa farayaa taageerayaasha lixda degmaa ee gobolka maroodi jeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay beritoole sideedda subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan aanan waxna iska bedelin sidiinaa tabooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobanayada gaaraysay ee guddoomiyaha u jawaabay waxay loobsan yihiin ay indhaha iska tirayaan ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey waxay loobsan yihiin dastuurka iyo damaanada muwaadiniinta u qaaday mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka sulteyka layidhaah sulteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina wuxuu soo qaaday maatada milcida fadhida inuu naseexaynayo 10 sano sankii la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaaday iyo hooyooyinka uu qaaday ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay markuu ashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaanu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay maataduu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla 30-kaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimadda gelinayo waanu ka warqabnaa waanu ognah wixii ka imaada beritoole caasimadda iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana sulteekayada mas-uuliyaddeeda qaaday wuxuu cirra ku dhaaqina suuq maahe waa xarunta xisbiga xarunta xisbigana adna joojin maysid mid kalena joojin maayo taageerayaashana waa lagula hadlaya xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeedno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer nambar 1-2012 qodobka tobnaad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karaya ciidanka booliska waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhagaysanaya ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo intay socoto okeshinka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uula cid kale uguma imanaysa nabadgelyada haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaadalaan leenaa xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhagaysanaysa fariimaha madaxdooda waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka hargeysa ama gobolka maroodi jeex ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlaya qaylinaya iyagaa sharciga ilaalin waaya waxaa laydii sheegayaana
وبدنا ده قرنك وقعدتي إنه كشرته. ومحمد حصر الشيخ محمد شبا.